هاي السلام يا سودة ولا كالا يا بالكالا برامج كاي شير قرية نبضون نذا مذوق مذوق شو كان يجيك جارسية نبضون نذا تيت الكود واسيني إن هذا لكن نبضون نذا صار بناء عن قياس ما أنت واهير بل نبضون نذا جول كمذوق شو كه بامو حراور كيين على يجيك جارسية سودو محاط كوري عزيزي زولي برال سودو وادي سودو برال سودو ان اي شير قرأي برامج كان نمان كان سار باين عن قار سيو فرين تالك عمر سيو اللي تلفون لما هو دقار عدان تلفون لما هو دقار والله يبين يدين شيق مايو حبان كو قرن لها لكن هل كان واحد ليه بالعود كبال كهدا ولا داولاي تذكو فيسبوك وكو ذا تيراني ان او انما تاغني انداه وي ورينا هذه يد بايدي سلام يا ان برو عبد القادر بلي واساس وي نور بلود مر بالا بدل ابديت بلا سميا سو دو ولا لا ان اد بايدي سلام يا اصحابتي الغاليقا ان ارين ان ما تاد او قصلي ان بان اركي ان اورتو حرمينا كوبلاو ninkii muxuu nimba waxa muxuu arkay leey nimba waxa arkay leey duruwaada is dagaalays loo duruwaada is dagaalays duruwaadana waxa uu nabcaaba marka laakiin laba duruwa midba gardaran ya marka wuxuu yiri marka narko duruwa ka gardaran ana meel bay xaruntay wiir boqta aru waxa hadalka u leeyahay en siidani iyo nabadoonada anu minna waxa way taageero mayhi runtii minna taageero mayhi laakiin waxa rabaa inaan gartooda qaadno waayo hardankooda hadaan u jeedno anagu nasaameenaya waxa rabnaa marka qolo walba waxa ay xaq u leedahay inaan u sheegno una tusaalayno ilmaha reerob bal si faa'iido geyst waxa la yaab igu noqotay ya anoo yarkay wi waxa la yaab igu noqotay gobolka mudug baa nabadoona ka hadleen waa arin aad aan ula yaabay wey aad yaab iyo ficcuse igu noqotay wey sababtu waxa weeye walaalayaal horta gobolka nuug nabadoona ma leeyahay nabadoon macnaheedu samxawaa sida anagu taariikhda ku Soomaalida ku hayno nabadoon markii la yiraahdo waa nin een beelo madax ka dhigatay horjooga ka dhigatay waxayna uga dhigtaan sida ay tahay macnaheeda asalkii hore ahaan jirtay ninkaasi inuu maslaxada iyo reerka ka shaqeeyo oo uga shaqeeyo si wanaag ah ma ahan si xumaan minaha nabad buu doonayaa wey erey waa nabadoon waa inuu xaliyo problemaatka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay reerkiisana wixii xun uu ka qabto wixii saxna uu ku taageero nabadoon kor saaso manihiisa anagu u naqaan Soomaali hadaan nahay nabadoon wuxuu ahaa kii bulshada kala hagi jiray khayrka iyo wanaag ka shaqayn jiray eexda ka ilaalin jiray eelka isku aruurin jiray nabadoonu saas ahaa soo jeedid way jirtay taariikhii dambeeto nabadoono nabadoonimada la bedelay in lagu bedelay afmiishaar inkaar qabe reeraha kale ka qeylisiya reeraha kale magti ka xooga afmiishaara in dhiigga dadka duudsiya golaha la geeyo dhaw duudsi reebel duudsi way soo baxeen taariikhana waa lagu hayaa laakiin asalkii hore Soomaalida ninka nabadoonka wuxuu ahaa nin maslaxad u taagan buu ahaa oo xaliya dhibaatooyinka bulshada een walaalahood oo la nool yahay waliba reerkaas oo matalaya ma ahane bulshada oo dhan u ah nabadoon not only reerka iyo jifadu ka soo jeedo laakiin ummado dhan buu matali jiray nabadoonka saxda nabadoon saas aan eriga loo yiri ma la dhaho shardoon ma la dhaho shardoon ama dagaal doon ma la dhaho dagaal doone arintii dadka noocaas ahaa nabadoonada caanka gobolka mudug laga yaqaanay oo lagu yaqaanay cadaaladda kartida dadnimada ehel jacaylka tol isku aruurinta horta goorma u dambeysay wax sheegaya ma aragteen maya
gobolka nabadoonnada gobolka mudug jooga ayaan waxa rabaa inaan annagu haddaan reer mudug nahay wax yar idiin qeexno. Waxaad tihiin inaan idiin qeexno rabnaa. Ilaa suusifil woorku u dhacay, gobolka mudug waxay ka harsan weyday oo beelaha isku dilay oo ixda kala dhex dhigay oo jifo jifo u kala sabtay oo weliba jifooyinka sii kala fiiqay oo dadka isku dilay oo dadka cuqdada isku geliyey oo dadkii laaluushka baray oo dadkii kale ee haystay. Horta waa ninka nabadoon la yidhaahdo. Dadka soomaaliyeed ama dadka reer mudugaana waxaa laga rabaa magac cusub inay u bixiyaan. Anuu magac ayaan u hayaa, magac cusub walaa inay u bixiyaan baa laga rabaa. Waayo ereyga nabadoon waa la xabaalay, micnaha maxaa la dhihi jiray, waa lagu tuntay ereygaas. Micno kale ama magacyo kale oo ay istaahilaan in loo keeno waayo nabadoon nin laga bedelo waayo gobolka mudug especially. Anuu meel kale ka hadlimayo. Saa waxaan u leeyahay taariikha yaraa idiin tusaalaynaya, bugnood baan ahayn jiray. Danni anoo aan taageero u ahayn, danni anoo aan taageero u ahayn ayaan markaan arkay kuwa nabadoonno sheeganayo maantay markii magaaladii gaalkacyo qurux badnaatay oo danni rag shaqadooda qabsanaya u diray oo argagixisadeesha casarkii ay ka kala dhuuman jireen iyagoo jifooyinka isku diraya midnimo xumo ka shaqaynaya dadkii inta kala nacayn mayse oran jireen wallaahi oo billaahi oo tollahi waa idiin dhaartay shabaab baa dadka disha mayse oran jirin. Waxay oran jireen reer hebel baa nadilayo naga aarsanaya, waa reer hebel oo wax ku tuumayo oo waa hore dhibaateeyey wey gaalka ayo. Waxay oran jireen dadka waxaa laaya jifooyin baa laaya waa aanaa loo dila bay dhihi jireen, aano saasay dhihi jireen moogta. Casarkii markay tahay casarkii la tukado bay guryaha u kala dhuuban jireen, kaas waxay u qabaan reeraha raadinaya, waayo waxay og yihiin wanaag kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan laba qoys oo isku diraan, laba qoys oo magduud siiyaan, qoys ay hal xun ku dhahaan, qoys ay eex ka galaan oo kursi xun iyo balaayo iyo jinni ka faramaroojiyaan, nin ay eex ka galaan laaluush ka qaateen oo ka dhunteen, waxayn kama shaqeeyaan. Annagaa idiin sheegayna dadku waxaa tihiin dadka reer mudugaana wallaahi oo billaahi oo tolahay 2021 cid hadday barteen qabiil iyo nabadoon bay barteen, qabiil iyo nabadoon ayay barteen. Bal ilaahay baa idinku dhaarsheeyey 500 oo qof baa gaalkacyo lagu dilay, weli ma aragteen nabadoonno mudug oo midaysan oo qabiilada matalaya oo xeerar soo saaraya oo dhahaya war waxa nagu socda aanu iska qabanno walaalayaalow, waxa nagu socda aanu iska qabanno, weli ma aragteen. Gaalkacyo heer waxaa la gaari jiray nin u qaalisan hinda casarkii la toogto nabadoonadiiyo sheekh cabayo meesha farfariya ay yiraahdaan ninkaasaa dilay, waka waka halkaasuu maraya halka. Sababtu maxay tahay? Haddii haddaan dillo amu ree hebel noqdaa, amu ree hebel noqdaa. Halkaasay kala gaareen dadkan ayaga kala gaarsiiyey. Maantay markay meesha qurux badnaatay oo argagixisadii la qabtay oo xoogaa nabadii dhalatay ayaan ciidanni isku taagaynaa. Ciidanni ma taageero, laakiin ayaga markay noqoto iyo danni xildhibaan haddaad cid soo xulayso waxaan leeyahay danniyow noo soo xul, danniyow ducaanu kuugu daraynaa walaala noo soo xul. Nabadoonnada mudug xildhibaanada keenayaan ilaahay ha guba kuwaas, ilaahayna noomaba keenaba. Sababtu waxa weeye waa idiin sababaynaya. Hadda aniga yar saaxiibkaya halkan ka tegay xildhibaan aqalka hoosaa buu rabay, nin aqoon la waxbartay weeye. Of course niyadiisa waxa ku jirta oo waan garanaya waa ka dhab inuu dadka fiiri xildhibaan macnaheedu waxa weeye markaad constituent aad matalaysid, meesha aad matalaysid iyo deegaanka aad matalaysid iyo tuulada aad matalaysid, adeer marka lagu doorto federaalka, xaqa Soomaali ay ku leedahay tuulada iyo deegaanka iyo gobolkaas inaad u soo dhicisid ayaa xildhibaan ahaan lagaa rabaa. Maxaa ka mid ah xaqa? Waxbarashada, wadooyinka, ceelasha, caafimaadka, walaale. Xildhibaanada qaarkood fiiri, anuu xildhibaan hadda waxaan arkay ninkaan fiqi la yiraahdayo waxaana 7 ceel buu ka qoday gobollada dhexe, uu qalmaa in lasoo celiyo. Maxay tahay 7? Hal ceel buu qoday hadduu qodo, anuu waxaba qabaa inuu u qalmo in lasoo celiyo, waayo dadkiisii buu wax u celiyey. Xataa biyo ay meel ay ka cabaan oo kuwa oon hayayo 500 oo qof ama 2000 oo qof oo tuulo joogto oo oon iyo raadilay, ninka ceel u qoda waa nin dadkiisa wax u qabtay weeye. Walaalayaalow, waxaan nabadoonnada weydiinaynaa ilaa federaalka markii la aasaasay, olmasti waxaaba ku sii soconaa 20 sano.
حلي بعنا ده أنا إيجا الناس حليجي وليه كوا جبل كمدوب وليه بس كده أنا وشفت أنا هاي غير كيجا كوا أسر حليجي كوا أنا يعني مش كهالله يا أي شيء كره هالحل بعنا أتصوح وشين ودتك وحسر عليي كوا وجودا بيجي وكده كوا هدا وجودا بيجي ليه وضلي هرا هالقصة النقطة أفر سنة مغنا يعني ما كان العيل وروضير مدة يعترين ورسكول يرمي المكارسين ور ام سي اي جير ما سمايين ور وح بيراتي لديكرو انتا با هل اكاتي الهو ما كون دولار او تور عال اهاتو الما دي ريالو كوي اه شالي نو ديرتين و لالوش كاقاتين او سهل كبقول كدور بيش انكو قوسو شبيي هل وح بلوشيدة ما قوسو عليين ادليدي هنري مدوك بانا بضانونا نا سيرو mid baan anoo u qeyliyay halkaan oo dad baa ku kala dhiman xitaa ehla waagaan waxa aaminsanahay hadda waa ka koray xoga xitaa garkii waaga xireystay waa ka koray mid baa u qeyliyay waaga aaminsanahay inay jifo wax tuulada wax islaa haddii tuulada wax u keenay saani xitaa wallahi dhab ay gaahay wax islaa tuulada iyo ceelal iyo xuquuqda saxaafada tuulooyinka ku dhadhagano oonka yaraadka lagu dhimanayo naka afar sano lama arag meel ay ka baxdo wader ma qof calooshiisa aanu u shaqeeyaa marka نوضانو ما أنو اللي ما يرحمه قبيلويك يشوفويك أكو كل الدشين أي عروش يصنعوا كش غينا مصدقك واحد أباهين تضوح أغبطه وأقول له وإن شو يلا أوتش شفه وعيل الأوكينا وودوين أوكينا وواحد برشة أولاد دلالة وبواق أوكينا ومارت الدوين أوكينا ومية أباهين وعقل وظهر مريم مية أباهين مس واحد أباهين أنا قلت شوف هاي ولا تطمن صراحة ما نعرف mid noogeeya meesha aan heerkiisa ka biisha adar anaga oo kuwa beel u dirna kuwa anaga oo beel u dirnaayo ka bixna iskuulada iyo baalka oo ka u dirna maxaa adeer macaan nin marka calooshiisa anigu muqdisho nin calooshiisa u geeynaya miya danni kula dagaalaysan kuwa hore kala kula dagaalaysan mana ina ka inta ninki sheekadiisa idin wadaaye kuwa aanu u tagin nabadoonadaanu ka bilaabay nabadoonadaanu u tabiraa waxa lay nabadoonada la sii maraayo marka ay nabadoonada si martid ba isinka weyn ku soo saxayayo bal horta ayagu ku soo proof gareeyeen ku u tagaa wuxuu dhahaa shan kun ma wadaa waraa dhahaa shan boqol oo nin baa tihiin hadaan me shan kun idin siiyo walaalayaal maan isbitaalka ugu weyn ka dhistay Soomaaliya dadkan aan san raba inaan wax u qabto hadaan aniga shan kun iga qaadaan ayaga maan shan kun ugu shan kun oo min shan boqol oo nin meeqa waa dhowr boqol oo kun oo doolar bay doonayaan mana ayaro ma shan eel ku qodo shan eel maan ugu qodo kuwaan aan raba xilbaanka inaan u noqdo ayagaaba duco igu hor ugu fayee maan shan eel ugu qodo ama toban eel anuu se maan ganacsi ku furto ani laftirkaygu maan ganacsi ku furto xilbaanka lagu qaadanayo $2,000 miyaad aniga $2,000 iga qaadasa wallahi oo billahi oo tolay waxa ku dhahay shan kun ma wadataa saddex kun ma wadataa afar ma wadataa wiilow waxa igu si darnayn mid buu inda xoogaa siiyay hotel ka bibixiyo garow la tago boor ka jajaftayo wadwatay oo ila 3000 oo ka cunay baakiiba todobaad ka baa telefoonka ka qaban may mid kala wareystay isna wax doonay wuxuu yiri anigana 3000 buu iga qaatay intii oo kale iga qaatay wuxuu yiri adaan ku wataa wiir adaan ku wataa adaa soo baxay walaal kana wuxuu ku yiri adaa soo baxay ogow waa basii socdaaba kiina todobaad kuma baa kan basii socdaa halkaan nabadoon 15 nin 20 nin oo kursi doonaya ayuu wuxuu raamay mid walba 3,000 inuu ka qaato oo yiraahdo adaa jira adaan ku wadaa adaan ku geynaya xilibaanka ka seexo adiga weeye xilibaanka soo socda adiga weeye ka seexo maanaha business kiba wuxuu galay ragaana waxayna waa waxa bay noqon business waa hadda wax nimanka hadlay waxa ku jiraan business bay ku jiraan waa shaqeynayaan maana nimba waxa ka fakarayaan danni kuwaan aad baaranaysaan lacagta idin siin mayaan haduu danni dadku aadaan waxa gaal loo dido minaha lacagta waxa lagu curaya alaa jira alaa xalibaanka ah wallahi maadama ninka la jira nabadoonada kala waa la hadlaya hebel aan saaxiibkay weeye ana kaaga dhameynaya keen 3,000 ki kala u imaanay nabadoon hadee kursiga ma raba waa waray waa ninka la sugayay waa warkaaga waa hayna waa naga soo horeeyay waa nalo sheegay aqoontaaga aqligaaga kartidaada inaad af meeshaar tahay ayar macaan rag iska dacunaysid farmaajo kuleeti ku dhigis ken bal fiiri ilaahay baa idu ku dhaarshay hal nabadoon mudug ma laga helayaa
oo nin xil dhibaana yire ku qiimeynaya kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu bulshada u qabanayo dhahaya hay'adeer maxal dhibaan baa rabtaa haye maxaa kugu qorshahaaga ka mid ah bal qorshahaagana la wadaa halka sare ugu horeysa maxaa qorshahaaga ka mid ah haye maxaa deegaanka u wadaa maxaa dadkaaga u wadaa maxaa noo soo celin doontaa haye qorshahaaga noo sheeg horumar hal nin oo la weydiinay kuma jiro markaan hadda anuu haddaan intago xagga tago oo qasdigaygu yahay inaan dadka wax u qabto war meesha federaalka ummadda soomaaliya hantideeda dhan lagu cunayaan wax uga soo qararafiyo oon jeeyada u orordo ayaa raadiyo meelaha waxbarashada ee caafimaadka meelaha aan galgalo aan qasdigayga hadduu sidaa yahay laygaba wareysan mayo waxa keliya layga wareysanaya waxa weeye baashi ma wada or baashi ma wada baashi ma wada kaba soo qaad baasha inaan bixiyo xitaa oo xil dhibaan noqdo adeeroo haddaad cayrayseen oo jeebkayga la baartay anugu marka maxaan xagga markaan fadhiisto haddaan ilaahay ka baqayn maxaa marka igu soo dhacaya tallaabada igu soo dhacaysa koowaad waxa weeye bal calooshaada u shaqayso kii imaadaan mooshinka keenaya mooshinkaas markaan keeno oo lacag ku cuno baan haddana mooshin kale mooshinkii joojinaya lacag kalaan ku cunayaa waxa weeye waxaan ka shaqaynayaa warsee lacag u samaysaa dalkiina waa burburinayaa dadkiina waa burburinayaa sistemkii soomaaliya lahaydna waa burburinayaa waayo anigu nin wax ah deyn gudaya $200,000 oo laaluusha layga soo qaatay ma waxaa iga filansaa muqdisho inaan marka $200,000 ku qaato miyaa iga filansaa saasay u dhaqmayaa waa investment laaluushkanba waxaa loo bixinayaa ragga qaarkiis waa investment oo waxay rabaan inay ummadda soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan deyntii ay gudaan adigana waxba lagu soo celin bal waxaa nabadoonada marka weydiinanaa walaalayaalow wadinka gaalkacyo ka qaylinayee gobolka mudug 4 sano lasoo dhaafay xildhibaanada aa u dirteen bal horta la xisaabtama oo annagana nala xisaabtama yaa wax noo soo celiyey hal xildhibaan oo gobolka mudug wax u soo celiyey yaa noo magacaabi kara yaa noo magacaabi kara wallaahi baan la helayn oo billaahi baan la helayn hal kami ma baan aragba 4 sano meelay jireen lama yaqa waxbaa la ii sheegaba farmaajo dadka u codaynayo la shaqaynayo hoteelada u ka bixinaya inay ayaga ahaayeen baa la ii sheegay weliba kuwa buntland iyo gobolka mudug matalayay nabadoonnada marka dhurwaa ka gardaran siciid danni maata haysta adeerayaaloo siciid danni waaba dahab ilaahay wuxuu markii la wajiyadiina la arkay busciidkii wuxuu noqday dahab danni baa wuxuu noqday kaalay boqorkiiyo baan ku haynaa hadda saaka waxaan leenaa boqorka anaa waxaa leh boqor boqor alahow war boqor alahow boqorkiiyo baan leenaa wallaahi wa billahi watallah waabanala kaa jeclaysiiyeba nimankaana kaa jeclaysiiye dadkii oo raba inay ku mucaaradaan baaba ilaahay nimankan kuu soo dirayba mudug wariyaa eex kala reebid kala shaki jifo jifo lagu diro jifo jifo kuwa meesha ka hadlayey waxaan ogahay kuwa walaalahooda jifooyinkooda waxba uma uquuraan wallaahi wa billahi watallah inaysan waxba uquurin jifooyinka isku diraan wuxuu rabaa jifada ma ahan jifadiisa hoose in adeerkiis minaha u ka tirsado 2 iyo 3 buu ka fakaraya manaha intii aqligiis intaa weeye kuwa wali ciyaar maxamedkaagaa ku jiraan ka hadlaya oo baaba'ay oo 20 sano cunugyada xunxunka iska leynayeen oo lahaa mayay rehebel baa dilay maya aanaa loo dilay casarkii wada dhuumanayay qaarna waxbaa la ii sheegay toorotorow in la geeyey toorotorow in la geeyey baa la ii sheegay qaarna waxbaa la ii sheegay wiilasha markii la xiro kuwaan la qaqabtay waagi dambe markii la xirxiro bay soo sii dayn jireen wallaahi wa billahi watallah soo cimaamad xuma wato qabiil matalaya maxaa ninkayaga lagu haystaa annagoo rehebalana lasoo xirtay qaarkood waxaa laii sheegay inay fangarayn jireen dhallinyarada jeelasha lagala bixi jiray nin baa nin dilaya askari baa dad tooganaya qof shacabu dad iska laynaya waa lasoo xiraya qabiilkiio guurayo qorya wata jeel kala baxaya gaalkayo gagagagagaga qorya la qalqaraya yaa samayn jiray wallaahi wabilahi wax nabadoonadaasa samayn jiray haanago reehbala xabsiga la geysanaya waagi waa ahaa 4 iyo 7 sano ka hor sootii anaga wiilkeena hinda la dilay hebel dhuuntay ka daba taga ka daba taga jeelkiiba qaabaabaabaaba ayagu aakayaal wata adeero wixii soo kamaana nasan xoriyii aad ku habsateen soo kamaana nasan dhibaatadii ummaddaa ku hayseen iyo balaayadii iyo daraaggii la gelayay soo kamaana nasan magaaladii soo xoogaa mana soo nuurin hadda hoteel inaad iskugu imaataan horta maxaaba kalifayba hoteel ma iskugu imaan jireen awa intaan nimankan ninkan ina muuse nuuriya iyo ninkan taliyaha qaybta oo muumin iyo imaan oo ninkan danni hadda ragga meesha usoo dir wuxuu doonaba ha sameeyo danni laakiin at least gobolka mudug gredidkiisaan ku siinaynaa gobolka mudug wanaagba uma horeyn
anaga u qireyna waxyaalo badan baan ku taageersanay yes laakiin anaga u qireyna inaan ba wanaag gobolka ugu horeeyinba ciidamada budlaana inaan wanaag ugu horeeyin labadaba u qireyna ilaani kalimintiisa lagama xasdee adeer rayaal adiga maxaa la yin qiraa marka wax la idin qiri karo oo umada gobolka mudug ee dhihi kara nabadoonada gobolka mudug ba ka shaqeeyay bal noo sheega aan ahayn reero la isku diro jifooyin la kala geeyo mag la isku qabsado baraayo oo boogo la soo fago markay isku imaanayaan haddii wiil halkaa wiil ka qaniino oo ay diyada doonayaan qaniinyada ilaa waa lagu leeyahay waa isku imaanayaan markaas adoo hebel ah inaad erkaa waagisoo ninka hebel maqdaqrin waatuu gabadha gacanta ka jabiyey waatuu wiilka xabada ku dhuftay waryaa maxeerka naga dhexeeyey say isku wadaan oo isku wadaan wallaahi oo billaahi tolaa iyagoo isku cidiya murxay oo reerihii isnacsiiyey oo booga soo fogay oo cadow isku ah bay kala tegayaan cadow isku ah war wiilkeena wiilkeenii qaniinay ma dhahay ma dhihi karaan moogta waa laba wiiloo isku jibaa ilma adeera oo hal reer isla sheeganayo daas how waxa tii noocaa waay ummadda ilaahay ee ramdu waa idinka nasatay alhiin alama yowma ashaadata orda ummadda ka fadhiista haddaad wanaag ka shaqaynaysaan walaa erga inaan loo baahnaadeen haddaad dad diraysaan waxa weeye inda hal maalin kulliyan isku tagtaan oo midowdaan jifa jifa iskula leediin hadda sanad cumar maxamuudku laba kursi bay leeyihiin car intaasoo nabadoon bay leeyihiin hal guri inda tagaan hal nin ha kusoo midoobeen laba nin ha kusoo midoobeen laba nin keliya ha kusoo midoobeen ha yidhaahdeen daniba halkaas ka dhigba labadaa nin baan keenay islaan u saxiix ha yidhaahdeen wallaahi oo billaahi tolaabaysa dhihi karin mid walba mid buu been u sheegay kumana dhacaan waayo mid walba laalush bay ka qaateen kuma dhacaan war ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada oo gobolka mudug kala taga dhibaatada waa idinka nastay waa idinka nastay gobolka mudug dhibaatada kala taga gobolka dhibaatada ayse ahayn waxba ha laynka arko waxmaba laynka arki maye horumarna laynka arki mayo dad baad isku dirtaan balaaya ka shaqaysaan xin baad ka shaqaysaan xaqdarha ka shaqaysaan afmishaarnima ka shaqaysaan laalush baa ka shaqaysaan nin baa wallaahi wuxuu igu dhaartay billaahi tolaa wuxuu arkay laba nabadoon oo iska dhigaya inay isnaceb yihiin oo laba jifo isku diraya waxay iskugu dirayaan mag baa la isku haystaa labadeeda heshiis waxay ku yihiin in xoolaha wax laga cuno wariya reerka iyaga waatu waagi ninkii ka daqray dee ninkii noo qabsada okay oo adu maxaa ka dhibaysa reerkiisii buu wuxuu rabaa in dama ka soo aruuriyo inuu qayb cuno moogta isaga halkaasa wax ugu jiraa fiiri reerkiina waxay leeyihin anaga reebal baa nahay anaga reerkiina waa isma arki karaan labadoodana waa saaxiiba telefoon ba isku diraan waryaa aan cunno waxa hadee meesha inoo gar noo qabso gar noo qabso ninkii waagii aan jajabinay kii aan waagii xabadda ku dhufanay dee magtiisa wixii noo qabso niyo aan meesha ka bariisayne ha dhow baa labadooda waryaa waa sabataa waagaa saa noo gashaan waa xeer hebel saa konton sano afartan sano ka hor bay saa u faaqidaya labadii beeloodna war ma hayaanoo labada nin ayay usoo heshiiyeen maba ogee halkaas isku dhigayaan anaga ree hebel baana naceb anaga ree hebel baana haysta anaga mag baa nooga maqan anaga wiil baa waa gacanta ka jabiye bay leeyihin waa qarqarayaan waa laba shaydaan baa ka soo adeegay walaalayaalow reemuduga dhallinyaradooda fariinta u diray waxaa weeye kuwaa meeshaa ku aragtaan meeshaad ku aragtaan kab ku tuura danni baa idiin dhaama danni ha soo xusho xildhibaanada weliba ha noo keeno anaga jifadayada hadda anaga u saxeexana anagoo dhallinyarada ah qurba joogta adeer danni waa kuu saxiixnay haddaad awoodid nabadoonada yada nin soo maray karaa ma jiro nin soo mari karaa maba jiraba abadan adeerow malyan isku bixi haddaa rabtid nin ayagu ay keeneen yuusan noo imaan waad ka ducaysanayna ilaahay baan ka baryaynaa inaysan nin ay noo keeneen uusan noo imaan weligayaba khayr nooma keenin weligayo xildhibaan noomaysa soo dooran khayr iyo faa'iido leh weligayo wallaahi maanan arag ana ka arag kana sugayn waayo 25 markay lacag laaluush iyo bale ka wada qaataan baa mid inkaar qabaayo wixii raba inuu gudo baa soo baxaya anagu faylahana jaraya ilmaadeerayaalow nimankaa ayaa naloo qaban niman matalaan shaqo naguma leh gobolkii mudug baa ka nastay hadday soo laba kacleeyeen waxa weeye laakiin yaa dhegaysanaya wey yay matalaan nabadoonadeed dhan meesha waa ku arkay kulligood nabadoonadeediiba say sheeg ahaayeen mana hadda nima matalaan keliya hal mid aynugu matali karaa wixii wanaaga horumara ninkii wanaagsan oo annaga ka mida oo wax doonahaya inay taakuleeyaan saasay nugu matali karaa eex
iyo jifo jifo iyo rafaad iyo annagii bayna kala geeyeen beelaha iyagii ba isku direen jifooyinka iyaga isku direen laisma salaamo haddaaba salaan dadka ugu horreysayba intay nabadda la helay sheekii baa ummadda ku kala dhex jiray hadinkaa dila adinkaa baa waxaasaa ku dhex jiray ayagaana isku dadka meseejka u dir jiray waa la idinka nastay dannina isagaan taageerana adinka iyo danni markay noqoto danni baan taageerana maba mucaaradanaba reemadugu waa idin fahmeen nabadoon lagu qiyaamaya ma jirto erge aad noo soo xulasaan ma jirto cid aan laaluush ka qaadanaysaan oo idin siinaysa ma jirto daanyeer damiir la'aana wey weligay waxaan uga tartamayn inta system qabiilee jira inaan waxaan kursi u doonanayn ma kuwaasaan baryi karaa ma kuwaasaan laaluush siin karaa ma kuwaasaan kursi u daba fadhiisan karaa sharafdagararka weyn maba jirtaba dhallinyarada xataa anugu kulama taliyo kursi doonta waayo waa bahdil nabadoona saddex kunkeen xagga sooma waa bahdil system ma ahan anugu waxaan dooran lahaa inaan codkaygenda ku tago deegaamada iyo dadka aan matalayo aan hadlo oo waxqabad inda uga shaqeeya waxaa taxtarayo aan ummadda usoo bandhigo hadday dooranayaan ay doortaan haddii kalena halkaa ka baxo midkii iga wanaagsan la doorto wax aad bulshada ugu taallaan nabadoonnada mudugo tirada badanow wax aad bulshada ugu taallaan ma jirto car haddaad wax taraysaan car magta ku midooba magta ku midooba waxaad ku midowdaan dadka islaamka oo kuwa adinka idinka mida oo dadka islaamka aad tooganaya markii lasoo qabto in tiirka la geeyo oo aan mag laga qaadan oo la qisaaso kii aan la qisaasinoo aabbihii hooyihii dadkii dhalay ninkood iska sii daayaanna inaad magta ka wada bixisaan car ku midooba car nabadoonna haddaatii intaa keliya u keena beesha ama beesha aad magaceeda ku hadlaysaan intaa keliya wax kale iska daaya waa shaqadiinnii bal beelaha keliya soo mideeya bal waxay kala tabanayaan iyo wax ku kala maqan keliya ka shaqeeya soo mideeya ma soo midayn kartaan halkaana imaanaysaan dandiyow dandi baara inuu xalibaanada noo soo xulo kuwii federaal waaqa ogna uu ku qaldan yahay maybe uu ku qaldan yahay laakiin choice wax la siiyo maba istaahishaanba maxaa choice la idiin siinaya markaad wax naf idinku jirto ayaa adeela ku rooyay.